waxaan hambalyo iyo bogaad u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan ku hambalyeynayaa guddidii diiwaangelinta ururada ee ugu gudbiyey baarlamaanka, dabeetana la ansixiyey, iyo dhaarintii dhaariyey shaqagalintii aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyeynayaa habka toosan iyo tubta doorashada lagu gaadhayo wadadeedii ayaa aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo kale wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo runtii hor joogsaday waraaqdii sharci darrada ahayd ee ay mudaharaadka ku dalbanayeen xisbiyada mucaaridku. Waxaa kaloona halkan hambalyo uga dirayaa kuna taageersanahay guddoomiyaha gobolku labadii sane ee uu yidhi madaxweynaha Muuse Biixi labada sane xaq u leeyahay wana loo kordhinayaa. Waan ku taageersanahay, ma aha wax isaga kelidii, waa wax gobolka uu la qabo, waan nagu matalaa, aad baan ugu taageersanahay. Waxaanay tahay oo xaqiiqa ah inaan xukuumad tuba sano ka yaroo Soomaaliland soo martay jirin. Sidka Soomaaliland xukuumadda ku dhashay ay doorasho ku qabataana ama sidkeeduna Soomaaliland waaba 7 sanaba, sida geelu 13 bilood u qaado, ariguna 5 bilood u qaado, looduna 9 u qaado, bay sidka Soomaaliland ay tahay 7 sano. 7 sano bay ku dhashaa xukuumadda, 7 sano wax ka yar kuma dhasho. Igaal baan ogeyn, waxaan ogeyn Riyaale, waxaan ogeyn Siilaanyo, dee Muusena waa saas oo isagu deyrkiima kaad muu gubin. 2 sano xaqba u leeyahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo u sheegnaa mucaaridka, horta siidi la afuufo oo jira ama jiro, hal siidi baa sharci kaa wadanka. Siidiga ka jiraana waa ciidanka daraafiga ee nabadgelyo, ciidanka nabadgelyada booliska ee wadooyinka, siidigoodu unbaa sharciya. Siidi kale oo sharcihi ma jiro. Iyagana waxa la siidiga afuufsan wax sharciya maaha. Talabaad wuxuu oran jiray madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, xisbiyada wuxuu ku oran jiray dadka cod weydiisto dhiiggooda ha weydiisanina. Hase ahaatee maanta xisbiyada mucaaridku cod ma inama weydiisanayaan, dhiig bayna weydiisanayaan. Warad shacabku dhiig idinma hayo, cod bay idin hayaan haddaad doonaysaan. Waxaa kaloon ugu baaqayaa shacabka Soomaaliland inay nabadda ilaaliyaan, inay nabadooda ilaashadaan. Runtii madaxweynuhu doorasho ma diidin, doorasho isagiibaaba doonayo diyaar u ah, oo guddiyadii sameeyey oo xisbiyadii u diyaar garoobay oo samaynaya. Waxaana laakiin diidmada waxa diidaya waa mucaaridka. 6 bilood sharcigu wuxuu dhigayaa in 6 bilood yacni qabashada xisbiyada 6 bilood daba hortood la qabto. 6 biloodna maanta u dambaysa. Horta xisbiyada kulmiye iyo wadan iyo wucud maanta wixii laga bilaabo sharcigu wuu ka dhacay. Wax dambe oo ay ku qabtaan ma jirtay inay ururada ka qayb galaan baa muhiima. Shir jaraa'idna ma qaban karaan, dadkana cud ma weydiisan karaan. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.